xildhibaano maanta oo saaxiibadeena ah oo ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya, in iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo oo ku aadan nidaamka ama maamulka ay ka tirsan yihiin, oo ah kutumashada dastuurka ama xeer hoosaadka uu ku tumanayo maamulka meesha ka jiro iyo gudoomiyihii oo aniga aan dooranay. Maanta waxaa jirta xildhibaano oo ka maqnaa markii hore golaha wakiilada oo loo doortay dowlad federaalka xubnihii ka tagay dowladdii koonfur galbeed. Qayb ka mid ah in maanta lasoo dooro ama lasoo magacaabo oo la dhaariyo, dhaarintaasna aysan ahayn nidaam loo maray waafaqsan xeruusaadka ka degsan ee dowlad goboleed koonfur galbeed. Xildhibaanada waxay ahaayeen in lasoo maro baarlamaanka, in la furo, kadibna maxay ahayd guddida joogtada oo ka tirsan baarlamaanka koonfur galbeed la wargeliyo, kadibna baarlamaanka la horkeeno, la dhaariyo. Taasna ma dhicin. Xildhibaanadii ka hadlay maxay ahayd tahay in oo xeer hoosaadka ma qabo arintaas, ee gudoomiye ka joog in loo hanjabo, dil loo hanjabo, xasaanad in laga qaada loo hanjabo, mushaharaadkooda in la jirana lagu hanjabo. Taas wax aad iyo aad u xun oo aan loo dulqaadan karin. Gefni ku tahay shacabkii koonfur galbeed, gefni ku tahay mas-uuliyiintii ka tirsanaa golihii wakiilada koonfur galbeed, gef ku tahay arintaas oo mushahar jarashada. Horta uguma horeeyaan xildhibaanada in loo hanjabo. Ana ugu horeeya qofka mushaharka laga jirtay oo bilihiina soo dhaafaya, kadibna markii nidaamkii isbedelen oo mushaharka loo fasaxay, xasaanad in la qaada loo hanjalaisku hanjabana waxadda u horeysa ma ahan. Saddex ka mid ah saaxiibadeeni hore ka tirsanaa baarlamaanka oo haddana ay ka tirsan yihiin weliba oo aan xasaanada sifa sharci dara ah xeer ilaaliyihii la rabo in golaha ansixiyaan oo madaxweynihii magacaabo oo sifa sharci dara ah ku magacaaban intuu baarlamaankii imaaday xildhibaanadii xasaanada ka qaadi leeyahay. Saddex ka mid ah xildhibaanada koonfur galbeed ka tirsan in si sharci dara ah xeer ilaalintii oo madaxweynaha soo magacaabay la rabo in golahii la marsiiyo oo asiba sifa sharci dara ah ku magacaaban oo aan weli xildhibaanada ama golaha wakiilada ansixin, inuu yimaado xildhibaanaha xasaanad ka qaadi u dhaho wax soconaya ma aha. Arrinta kale jirta waxay tahay qof kastoo koonfur galbeed ka tirsan oo xaqa ka hadlo, in maxaa xaqa uu hadashay in loogu hor istaago. Xildhibaanadaas oo hadda aan idiin sheegayna waxay ahaayeen xildhibaanadii ka hadlay ama dhibaatadii ka hadlay shacabka lagu hayo, awaartii ka hadlay in xasaanad laga qaado sifa sharci dar ahna loo maro iyagoo aan wax bahaleen. Marka arintan wax hadda cusub ma aha, waa arin mar walba oo koonfur galbeed kusoo noqnoqdo. Marka waxaan rajayn doonaa insha allah haduu ilaah idmo in koonfur galbeed loo dhan yahay isbedel ka dhaco. Taasaan aniga maxaan dhihi jiray ku taagannahay, waana sharci oo hadda wax hadda oo laleeyahay la dhisay ma ahan. Waxaru dhisnaa nidaam kastoo yimaado ama dowlad kastoo timaado in afar sano maxaan dhihi jiray waqtigeeda ku eg tahay. Wixii kalen oo laleeyahay maxay ahayd, waxaase ahaayeen, waxaas waa sharci daro, wax jiran ma ahan in baarlamaanka ama maxaan oo shacabka la samata bixiyeen. Maxay ahayd, waxay ku xiran tahay doorasho in la qabto. Sababta shacabka koonfur galbeed way go'doonsan yihiin, 12 sano ay go'doon ku jireen, haddana ama loo doortay in maxay ahayd koonfur galbeed arrimaha taagan iyo dhanka amniga iyo wax kasto, abaartan sano noqonaysan waxa u sabab ah amniga xumada ka jirta koonfur galbeed Soomaaliya aan la haysan wadda loo maro. Sababtoo ah shacabkii waa ka warqabteen, shacabka bakool go'doon ay ku jiraan, 12 sano ka hor go'doon la geliyey, madaxweynihii la rabeen in wax ka qabto maadaama oo la doorto, sharciyad cusub uu haystay la rabo in maxay ahayd dadkaas wax u qabtan uu sameyn waa madaxweynaha, howshiisu gabe howl aan howshiis ahayn oo madaxweynaha ka doorbiday. Taasna maxay ahayd darin oo u fiicnaanay ahayd koonfur galbeed. Sax waaye nidaam federaal aad jirto, nidaamkaas muhiim ma aha madaxweynaha maxay ahayd in uu nidaamkaas muhiim ma aha madaxweynaha in la
oo la dhexgalo ama maxay ahayd hawshiis inuu isku iloobo oo nidaamkaas doorbido muhiimadda ma ahayn. Muhiimadda waxaa loo doortaa madaxweynaha koonfur galbeed waxay ahayd in xaaladaha koonfur galbeed kusoo noqnoqdo inuu wax ka qabto amnigii iyo shacabkaas oo abaarta mar walba maxaa la dhihi jiray kusoo laalaabanayaan. marka waxaan halkan ka cadeynaynaa anigoo ah xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka koonfur galbeed qayb ka mid ah oo halkan isla joogno in loo baahan yahay doorasho inay dhacdo si shacabka loo samata bixiyo. doorashadaasna oo shacabka lagu samata bixinaya micnaheed ma aha in dhibaato la rabo. dhibaato ma aha doorasho nidaam ah, doorasho maxaa la dhihi jiray oo nabadoonnimo ku dhacdo, doorasho maxay ahayd aan dhib ku dhaca, doorasho aan dhib ku jirin, aan dhib ku salaysnayn. marka insha allah madaxweynahan waxaa rajeyn doonaa inuu maxay ahayd shacabkaas maadaama uu sheegay mar horan uu sheegay inuu yahay nabadoon in maxay ahayd doorasho nabadoon uu qabto. ka rajeynaynaa duula idmo xaaladda ka jarta dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya. taariikhdana way baabilaa 4 July 2022. koonfur galbeed dhibaato weyna ka jarta. dhibaatada ka jarta weybaa ku mid ee baarlamaankii yaa may leerahayso id xaquuqdis lankutumadahay dee shacabka laa kutumadi xaquuqdii baarlamaanka lahay haata lakutumadahay taasoytu weykin edayase dastuurka dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya inii la eri maba jara dogu saasaan dhigime dastuurkii lem ee heer hoosaadkii naftirshay yalakutumadi maxamed nuur weybahaye guddoomiye ku-xogeenka baarlamaanka hoolis muqabsadahay laakiin hool kale goobadahay dara inshaqeeyahay way inshaqeeyahay aha xukuumadda yaan shaqeeyahay maxamed nuur lanko xildhibaan qew lanko deelo walaalnyogaana e lah ku dhah biyey malaagshay hadooroday amase kalaba ku kooyay laakiin waykin haye guddoonimnimada usa sheegada ini 95 xildhibaan oo dowlad goboleedka koonfur galbeed useeno higijeeyeen maxamed nuur hoob unakiin doorada fadna may leeraay usa geega samandhaga ma fadna dastuurna makutumada fadna heer hoosaadna makutumada fadna hubada obsakii jarta ama dadka meelaraaishaagada oo xukuumadda ee walku weeraankii jarta ama walbeese ee kii jarta wlbeese ama walbeese kasiyaan ama jaga kasiyaan ada isleta horta ho jaga i beese leba ada meelara koonfur galbeed unduugahayta walaalow taas mustaqbalka kii kana makiin rong mustaqbalka owlaadatiitana mun rong tan kala xukuumadda danoosheekii fulii sidahayd waayo baarlamaankii usa ohirin iyo waylaka erayha xildhibaano dhaari heer hoosaadka muqoraaw qodobka 20aad heer hoosaadka xildhibaanada dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya fiiri aqri kudug oo bal aqriyo ada gorad kule walaasiyaanmale wale gorate laakiin way waa aha inshaag ada idhumi way waa ma isdhumiye uwidhiya wadan kasahayn un manu weelana manu weelo doon ho ilaahay er oobu uneno dadkii ansaaradii shacabka reer koonfur galbeed soomaaliya geega ogno ini xalay taleefono hoos ka dirti xildhibaano gaar eeada weerdhiti oo erti inkooya arinyara jarta madii kiinkooyagna inii kutaabo todoba kutaaba inka badan tumi kutaaba habiidi sada dadandhaarida laakiin xildhibaanada oo xaqi iyo cadaaladda koonfur galbeed ka shaqeeyaan warka hadheegay waanu waxaa ka qayb galay kulanka adan isku werti waanu fashilinti way waa aha way fadaasay inii ada meel mariyo maxamed nuur baarlamaanka fur oo ada fadaasay inii ada xildhibaanada dhaarida oo xildhibaano xalaalay ada ka dhigda ada fadaasa baarlamaanka dowlad goboleed koonfur galbeed fur guduga joogtadan isku weer baarlamaanka horta iska dhaari dastuurka un hogaansam laakiin dastuurna maka dhaga mahayd heer hoosaadna maka dhaga mahayd way inshaqeeyahayte xukuumaddan shaqeeyahayd xukuumaddana waa in sheegane dastuurka dowlad goboleedka koonfur galbeed soo
Somalia ini ya agrian aku duga. Mai jarade dastur ke wait dike qodob si afartanaad wait dike inni yaani sharci dejinta i awood dowlad goboleedka iyo baarlamaanka baarlamaan wal an ansaxiina ama baarlamaan wal an ogolaana wal dareeraw ma eh mana dareeraw laakiin xukuumadda way le fadaayta iyo le baarlamaanka haata baarlamaanka iyo haata xukuumaddina iyo haata kursi wal jeeliya laakiin sidoo haata inii lan jeedan ma ila fayl hada fanaan way waa aha maama aga yarame eh udu way aame laakiin way la raaf tir shooda list dheer yar leeri sadaha to walk fail hada fadi tan kale way kiin sheegay geeg xilabaana inii hang hang jab maxamed nuur xilabaan inii usan hang jab madaxtooyada ciidamadii weerdhada oo er xilabaanadu hal oo biyo er oo lajjiido la rafaasay xilabaanadii oo xaquuqdo oo meel ara sharciiga in sheega dastuurki ku hadalayaan oo dastuur mu ku hadal kortan heer hoosaan mu ku hadal kortan meel ara lanka hanjaba in iyo halka ku gaada in iyo meel ara nafta la dhaafi war naf ilaahay dad dhaafi ma isan dad ma dhaafi kortan runa sheega run naf ilaahay dad dhaafi ma meel ara aadana dad ma dhaafi kor xilna ilaahay dad si ma aadana dad ma si kor marku xilku isan ed in jeelin oo ma mayan sadaay tan xilku ilaahay si siyo bixil fadaay tan may leeyahay tan kala weekin sheege maxamed nuur way deega jiray may leeyahay isoo way wa lang alla daw dhagdis meel deego deega jiray ad way wa aha i think dambe may leeyahay isoo meel qab doon undareersan aad aragaa laakiin walaal way ko codsadaane inni ad may leeyahay isoo haka hakunagta baarlamaanka may leeyahay isoo usii shalay gudoomi baarlamaanka oo dhigidi xukuumad walba ma keen sheegas xukuumad maxamed nuur adi maamulaas xukuumad wal baarlamaan nacam an arna may la rama ka dhagaa korto marka ofsada iska dhaafata hoob ofsada ka tan uun in sheegdo fayl aad fadhi uun may la raayso iyo bu may la raayso in sheegada la hadal fadhi laakiin adigii baa xukuumadda la jartay way waan meel wal ma jar hadii aad tan ka tanaa zulwayd gudoomi baarlamaan ma maneen iyo gudoomi baarlamaan dooradan waan gooni fadheedana waan ho ilaahay eron baarlamaanka noo uni furudan hooba tan lakatan azulu way tan kala beela caalamku in sheege koonfur galbeed may la cadaalad mataal madaxdiyan way sheega say cadaalad in iyaga dhagamaas wal cadaalad ee meyaala geega xilwaanada la hanhan jabi waan barshoon la jirjili barshoon may la raway waa magayaasho way leedahay jagboonjeeda sada oo warka ku qabna oo la eri in sheegada waxa galaasan xilwaan u hagale beela caalamka taas ogaatoy dawladda federaalkan saas ogaatoy ciidamada oo may leeyahay soo amison waa in sheegane sector 3 inni arantaas binaanka ku seeda saaxibadeena waayo walaa iyo wadanka Soomaaliya roon way waa in shacabka Soomaaliyeed badbaadiyaan ummada shaqeeyaan iyo ilaaliyaan iyoon ay horseedan nagane way waa ha hol fayl hayaan holu wadada laakiin arin shakhsi ay la sinka maalane tan kala way halka gabagabaaye hob oo yaani shakhsi go inta la wadado maxkamada lijey lilay xariyaano lilay lanka la fadoon helka lanku qaado lanka la fadoon bay la raay oo lanka hanjabo xeer leeyahay sidii aanu ogaay madin madaxweyne oo magacaa bilaa ba shacabka la sheenay waan wal ansaxiyay tiibo mandiin mana ansaxsan mana may leeyahay oo in sheegada baarlamaanka ma loo sheenay mana mal ansaxin intii soo warqadaha aabta wada way leeyahay xilbanaan xilka ka gaade xilbanaan xil maka gaata ma warta allah siintu xilbanaan xil maka gaata ma xasaanada ku gaata maas xasaanada nimay madin su qafdil fal yani tusaale ma dhana qaado galan dad kidil dil isu jeesid cadeen la ku hayo maxkamad in la saar sharciiga la mar waay xilmaanka sharciiga ma ku wiin laakiin waa la fara sanada am san mar laakiin hoobo oo ma leeyahay us ilaahay king roonya jeelo hoobad jeelada way tan ila ko qaado beeta una shakhs ma jeeladaano ee hoggaan faylo umutum shaqeeyo jeeladaan una shakhs ma ba jeeladaano waa walaa una nin daari uma taas inii uu noo shaqeynu uma taas inii uu noo may leeyahay oo may leeyahay samati biinu
لكن هو بعد أباره ولا كهذا قفكو هلك كهذا هو ولا هو لك هذا قفكو بق ما لرا يسولان كان جميني مشير لكو قصده أياندرو كونفرق البدانغو يتيو كان كلوي سينشيعة حتى ويل دم عسنيا حلبانا كونفرق البيت وقاعده وسينشيعة ويل دم عسنيا تمون كجيه قال داريا للي يعني إني لما قف من كل كل سكين يلي داريا للي يدو الشرع بلان مر تمون كلا نمال مهان كتب يبرلمان لفرن تلاريا لك قاعد يلاري تمون كلا نصدو هل حلال نسيبه دي هل حلال نسيبه